السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان بالشوين تصوماليات آدي بان نيس سلامين كسر هذا كمبني جيني وينا فوريفر ليف برودكت يا لعبة عصب. قيبتنا ما أنت واحد نيجوسو قد بنتونا وحويا وقيبتي حلقة ترنكا. ترن كنا سيدنا نقصون هيدا أم بقبضي بوكاي منا أم بنينكي والله بدأ سلسكو جاي بعد ترن ليدا هذا. مركها قيبتنا وقيبت الدمر كو استعماليين قيبتنا هذا الدمر كو استعماليين سيدا نيجا مقطع وحكي كوبينيين لبا شيء labada shay ka kooban yihiin waxa weeyaan Aloe Vera Nectar iyo Vitalize hadaba intani waxay qabanayaan dhowr faa'iido bay u leeyihiin qofka dumarka ah waxa uu leeyihiin kow in caadada haduu khalkhal kaga jiro in caadadii u saxdo hadii uu qofka uu caadadii kale ay weydo oo khalkhal kaga jiro hadii ku xanuunsato kale inuu saxo hadii gabadhu infection leedahay aad iyo aad buu sidoo kale ugu fiican yahay tan waxa la yiraahdaa Vitalize tan waxa weeyaan waa kiniinka yara Vitalize kan waa Vera Nectar Vera Nectar waa ka u fiican intan kaadi mareenka oo hadii infection iyo waxyaabaadkaasi jiraan oo dhan ayuu clean gareynaya tanna Vitalize baa la yiraahdaa waxay u wanaagsan tahay halka ugu xanta kobcintooda sixitaanka dhiigga intaba aad bay ugu fiican tahay tan 160 ml buu qaadanayaa aroortii cuntada kadib iyo xilliga casarkii tanna wuxuu qaadanayaa aroortii iyo xilliga casarkii labada waqti baa ugu qurux badan kan laba mar buu isticmaalayaa oo Vitalize taana 60 ml buu isticmaalaya intaas ayaa gabadhu ay u baahan tahay run ahaantii wax badan buu ayay gabadhu ili badan iskaga dareemi doontaa insha Allah bulsho badan oo ay nala joogta oo aad iyo aad u isticmaalay alaabta oo ilaahay la gacan qabtay oo ayaa iyaguna jira qaar 4 sano aan waxba aan ilaahay siinin 6 sano aan siinin bisabab illah weeyaan laakiin dadaalka iyo hadana de waxa weeyaan sababta ilaahay ba ku timaada laakiin dadaalka iyo waxaanu leenahay inaku inaynu wax raadino mar walbana aynu juhdi galno marka aad baan nii soo dhaweynaynaa saaxiibayaal qaybtaas waa qaybtii dumarka qaybtii ragana waa in la sheer gareyn doonaa aad baan mahadsantiin salaamu calaykum